marka waxaan rabaa ma waa dhameysan waxaan rabaa kuraasta baarlamaanka ee aniga aan ku fadhiyo horta 4 sano la isoo doortay ilaa hadda dadada xafladaha u dhigtay kursiga aan aniga ku fadhiyo dadada xafladaha u dhigtay mid ka madaxweynaha farmaajo ku fadhiyana dadada xafladaha u dhigtay 4 sano hadii ay dhaafto dastuurka 4 sano aan ugu qoran sida la sheegay waxaa la iska rabay doorasho qof iyo cod ah doorashada qofkii codka shaqo lagama qaban maalintii guddiga doorashooyinka qaranka baarlamaanku yimid sanad iyo bar sanad iyo 9 bilood aan u baahanahay si aan doorasho qof iyo cod u qabano way in reality hadii sanad iyo 9 la bixiyana oo iyo 9 bilood la bixiyana ma la qaban karo maadaama aan la qaban karin doorashada qofka iyo codka ah waxaa jirta si loo soo macaamili jiray 20 sano la soo dhaafay waxaa la yiraahdaa in laga heshiiyo qaab doorashadka dhici kara 2016 sharcigan ruuxiisa hadda uu ka hadlayo waxaana sheegay xildhibaan ceegay saaxiibkay sharcigan dastuurka waa qoraa laakiin waxaa la isla gartay waxaan rabaa inaan hal arrin muhiim ah ka dhawaajiyo Soomaaliya waxay hadda ku degan tahay waxa weeye qoro isu dhiibka siyaasadeed waxaa la yiraahdaa peaceful transition of power si nabada in xilka lagu kala wareego dalal aad u badan yuu ka qasan yahay xil kala wareeg hadda waxaa ka waraysan Ethiopia waxaa meesha laga dhawaajiyey Rwanda inay meel fiican marayso laakiin inaa ogtiin in kala moogiya madaxweynaha Rwanda wax walba qabtaba xukunka si uu wareejiyo yahay ilaa hadda maalin dhaweyd dastuurkiisu furtay ka Uganda dastuurku u furan yahay meelo badan oo adduunka ka mid ah waxaa lagu heshiin leeyahay qaabka xilka loo wareejiyo haddii lagu heshiin waayo qaabka xilka loo wareejiyo annagana aan nahay dad very vulnerable hubku weli iska yaalo qabyaaladdu sidaas ay rambant u tahay kuraasta la iska wada sugaayo waxaa imaan doonta in miinis kale oo xilka la isaga wareejiyo uu yimaado doodeenu waxay tahay marka war si sharci ah madaxweynaha waxaa loo siiyey mandate xildhibaankana waxaa loo siiyey mandate waxaa laga yaabaa in aad dadka madaxdooda ugu guuxayso baarlamaanku xilka waa kororsan kara baarlamaanka markaan soo gelaynaaba muddo la siiyey aniga 4 years 4-taas iyo sano wixii aan ku qabanayo xuquuqda dadka ugu difaacaya wixii sharci ah ka qaybgalayo 4-taas sano laga rabaa wixii intaas ka badan waxay noqonaysaa su'aal baa la weydiiyey oo ku saabsan ra'iisul wasaarihii rabay doorasho in la qabtana waa rideen madaxweynihii extension ka rabana waa idin joogaa horta ra'iisul wasaaruhu wax qorshe ah oo ama shaqo ah uu ka qabtay doorashooyinka ma jirin taas marka shaqada hadduusa qofku qabanin shaqadiisa loo eriyey iyo shaqo xumadiisa waxaa soo haray madaxweynaha aniga waxaan taaganahay haddii madaxweynuhu extensionka waqtigiisii u dhammaado wax waqti oo u haray male annagii madaxweynuhuna dad guryahooda joogaan noqonayna filla soomaaliya ruuxeeda waxay isku bedelaysaa guri la degan yahay filla soomaaliya waxay filla soomaaliya ku tahay mandate-ka timing-ka oo time kale waa maadsantii